guddiga doorashooyinka galmudug ayaa maanta qabtay doorashada labada kursi ee kala ah HOP 025 iyo HOP 081. HOP 025 waxaa ku tartamay Maxamed Abuukar Jacfar, Xasan Cali Cismaan, halka HOP 081 ay ku tartameen Cadar Cali Maxamed, Shalaq Been, iyo sidoo kale Nasre Maxamed Dalabey. Labada musharax ee ku kala tartamayay HOP 025 iyo HOP 081 ayaa tanaasulay, waxaana guddiga doorashooyinka galmudug ay geliyeen doorashada cod gacantaag ah. Markii ay soo idlaatay tirinta codadka, waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka galmudug Maxamed Daahir Guuleed. Kursi oo kala ah HOP 025, HOP 081. Kursiga koowaad waxaa isku diiwaangeliyey laba murashax oo kala ah Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo Xasan Cali Cismaan. Kooranku wuxuu ahaa 101. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay murashaxa Xasan Cali Cismaan. Waxaan hab gacantaaga codka ugu qaaday murashixii soo haray, waxaan ahaa ugu codaysay 100 cod, waxaan maya ku codaysay 1 cod, wax ka aamusan ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga HOP 025 waxaa ku guulaystay Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Waxaan sidoo kale qabanay kursiga nambarkiisu yahay HOP 081. Waxaa isu diiwaan geliyey Cadar Cali Maxamed Shalaq Been iyo Nasre Maxamed Dalabey. Kooranku wuxuu ahaa 71. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay Nasro Maxamed Dalabey. Waxaan si hab gacantaaga ugu codaynay murashixii soo haray Cadar Cali Maxamed Shalaq Been. Waxaa ahaa ugu codeeyey 71 cod, wax maya ama ka aamusan ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga HOP 081 waxaa ku guulaystay Cadar Cali Maxamed Shalaq Been. Waa mahadsan. Bashiir Cabdixiiray, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.